يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. الحمد لله على نعمائه والشكر له على توفيقه وامتنانه، والصلاة والسلام على نبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله خاتم الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء، وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فإنها خير زاد إلى يوم المعاد. waxaynu ka soo hadalnay khudbadii tan ka horeysay islaamku siduu u waajibiyey himaayat al-uquul, aqliga qofka muslimka in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo wax kasta oo khatar ku ah, waxyaabaha mufsidaadka ama khatarta ku ah aqligeena iyo aqliga ummadeena iyo ka ubadkeena waynu soo sheegnay, iyo qiimuhu islaamku aqliga siiyey. waxay noo harsanaa qodob ah حلول في حماية العقل المسلم. قفك مسلم كعقل جيسة سيدا إسلام كو إلاليي إنو إلالين دونه الرمال حريرة. كسؤال مهمة وهي مشكلة والباء لابد من التحديد والتحليل. مشكلة إن لصابن ديغو كدب نحل كاللور هاديو سي حمانت الله ربح صدا وناق الله هلا دورية طبعا الرماد أما قضب وكسابسا عقليين السيدة إنوغا إلالين لهاي المشكلة ده هاي مساء رجني أي نحوس لهاي. ما أنت لو حين أكسون هاي الدنيا دينا النقطي برجع روح على رجل قرية واحدة مركي التكنولوجيا دي سكارسين تصاب بلاد مستوى مجالك كليا على رجل هذا هو غرفة واحدة وقل كليا ليس مسوق ليا الدنيا دي. waxaana jira xuruub iyo dagaalo kala duwan iyo duulimaad noocyadiisa aynu soo sheegnay. xuruushaas waxa kow ka ah التعلق بالله سبحانه. wax kastoo mushkiladaba ilaahay baa loola ciirsadaa oo lagula cararaa fafirru ila allah. ilaahay xaggiisa u carara baa qur-aan ku celceliyaan. si kale haddii loo dhigo ducada أين إلهي بريينوي ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. قلبي جاي إلهي وهالحين بيا وليد إلهي كنت عايزته وعقل جيا قراتك يا إلهي وهالحين نوي وقلع عني الله ونوتوس دعاء ينكو كدجينا. وحلبات الثقة واليقين بالله والشعور بالمسؤولية في حفظ الدين. qofkani inuu kalsoonida ilaahay weyneeyo subxaanahu wa tacaala mas-uuliyadna isa saaro oo qofku had iyo jeer marka uu isagu xil isa saaro diinta iyo dadka iyo dalka uu xil iska saaro ee uu dadaalo isagaa ugu horreyn dhowrsoonaanaya oo dhaqdhaqaaqa dacwadda iyo diinta cidda u horreysa ka faa'iidaysa ee ku dhowrsoonaanaysa qofku waa isaga, liannahu yadkhulu fii xisni xasiin, qalcad adag buu ka gelayaa shayaadiinta. marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay. ilaahay baa wuxuu uhi wain tasbiruu watattaquu laa yadurukum kayduhum shay-a. shirqool bay wadaaneen, laakiin haddii ilaahayna ka cabsataan sabirkana badsataan waxba idin yeeli maayaan. waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalin karna waxaa ka mid a talaqi alcilm min alculamaa'i alrabbaaniyiin. dadka manhajkoodu saxan yahay ee toosan inaynu cilmiga ka qaadanno oo ardaygu kama soo haro macallimka hadduu ku qalloociyana uu leexan, hadduu si wanaagsan manhajka u siiyana uu toosnaan doonaa. soomaalidu waa kii odhan jiray alif kaa xumaaday alboqoro kaagama hadho. haddii marka hore aqoonta lagaa xumeeyo oo lagugu qalloociyo ma soo noqonaysid, jiradu way kugu dheeraanaysa. ilaahayna waa arrintaa markuu ka hadlaya waxau uhi fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. ahlu dikrigu waa ahlulcilmiga alrabbaaniyiin. هدي النبي محمد هيا عليه الصلاة والسلام علمي جنوا الدين دين تناوح لقى قاطع وأمانة وين عدة لو كالصين
محمد بن سيرين تابعي جليل كوحلها رحمه الله إن هذا العلم دين فانظروا عمن تأخذون دينكم علم جنوا دين كقاتا عدة أكو كالسونتين وكفير صدى وحيابا إن عقلك كوي لارين إنه حكم له التعلق بكتاب الله تعالى إلهي كتاب كيس أين عسكرنا أين كدقنا وندر دارا كل نبي ونسيه عليه الصلاة والسلام قرآن كروا إنه دردار مي الله وحول سبحانه فمن اتبع هداي فلا يضل ولا يشقى ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا قفك هنون كي الراعة فلا يضل ولا يشقى أدون كلومي مايو وعقلي سقل عقلي مايو آخرنا نقول دريسان مايو أدون كوحا وكنت أصنانا يا طريقة وناكسان حقا وهنون كاسو قرآن كا آخرنا نقول دريسان مايو هدو يساقا كسي جدسدو كتابك وراعي ويقفكو آخرية الدنيا دبا وسعادة الآن marka waxa uu nagu dhiri gelinayaa rabbi xariga uu soo laalaadiyayna inuu cuskano si aynu badbaadi karnaa adduunyo aakhiraba ودردارنكي النبي صلى الله عليه وسلم وحول وقد تركت فيكم ما لن تضلوا بعده إن تمسكتم به أو اعتصمتم به كتاب الله waxaan idinkaga tagay shay hadaa ku dhagtaan oo irkataan oo cuskataan aydan lumaynin oo ah kitaabka ilaahay aqligaagu lumi maayo amalkaaguna bidcan noqon maayo qalloocda waxaynu u baahannahay si aqligu dhowrsanaada islaahul qalbi wa mujahadatu qalbiga laftiisa la rabeeyaa waxa wanaagsan lagu la dadaalaa qofkuna uu shay baaraayo oo ilaaliya sidoo caafimaadka jirkiisa u ilaalinayo waa inuu qalbigiisa u ilaaliyaa marka islaahul qulub asaasul a'maal amalka waxa gundhigo ah iyo aqligaaga qalbiga in la hagaajiyo ilaahay ba subhanahu wa ta'ala jihaadka aynu ku jirnayno nafteena ku ilaalinayno cid kolba ku qiyaasaysa halkaad marayso waxa uu ku amaanay dadka muuminiinta walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha lama'al muhsinin jihad bu ilaahay sheegaya jihad ayadkii makiga haawi waa jihadkii nafta oo ugu horeeya jihad walba waxyaabaha aynu ku dadaalayno waxa kamida mulaazamatul julusi ma'a salihin dadka wanaagsan inaad ka ag dhawaato manhajkooduna saxan yahay aqoon iyo amaano leh arrintaasina waa muhiim waayo xikmada carbeed baa waxay leedahay man jalasa qawman 40 yawman sara mithlahum afartan casho qofka cid la jooga amalkeedun buu yeeshaa carradaad kolba joogto amalkeedun bad yeelanaysa idan marka arrintaasina aad bay muhiim u tahay dadku ka ag dhawaanayo qofku رسولكم صلى الله عليه وسلم حديث كي سبنا وحي لا تصاحب الله مؤمنا ولا يأكل طعامك إلا تقي قف مؤمنا مو يقف لها الله صاحبي هداد قال الله صاحبته هداد مد عقيدة دي سي عمل كي سبل لحسين هاي الله صاحبته الصاحب صاحب كوا كي كوتشيدنيا سير يرم بكو قادنيا كوتشيدنيا كاينغا يدا يرتينو با arrinta waa inaynu ku xisaabtano saaxiibka in silic badan laga kulmayo حديث إمام مسلم مقدمة سأوكو صاري وصحيحة وأن ذا كتاب كتير لكن مقدمة كتيرة وعلى رسول صلى الله عليه وسلم سيكون في آخر أمتي ناس يحدثونكم بما لا تسمعوا أنتم ولا آباؤكم فإياكم وإياهم وحا الدنيا ذا آخر كإيمان دونا أما أمد إذن قداش إذا إيمان دونا dadka dambe ka soo bixi doona qolo warramaya oo sheegaya oo daldalaya waxa idaan maqal idinkiya aabayaashiin salafku toona marka waan idinka digayaa kuwaas iska ilaaliya waa dadka khadka qalloocan haysta marka casrigan aynu joogno daayarta waxa mass media ama goobaha baraha bulshada ka kaxaysta ee ka duufsada dadka waaweyn siyaasadda iyo dhaqanka ku kaxaysan kara waa saaxiibka ama isku deegaanka ay yihiin ama isku shaqada ama سونو وضع الصعداء وعولها شيخي علن كوسيدي سنها لورنشي الشيخ أبو محمد الحسن ابن علي البربهاري شرح كتاب السنة لها عليك بالآثار وأهل الآثار
وإياهم فاسأل ومعهم فاجلس ومنهم فاقتبس علمك عقيدة هذا قور ما شيخه وفقيه حنبلية وحوليه واحد كده ذا شاقف يوم مسلم كاي أحاديث النبي عليه الصلاة والسلام يا محدثين هذا كده ذا كل رقم ركرجي حديث النبي عليه الصلاة والسلام رات كود أنا كده يجا الله فريسة واقتبس منهم علمك أنا يجا كقاضي يجا رسولك صلى الله عليه وسلم هذه سي هنون كيساية صاحبك ونكسب كوانين يوم مضى وحيابها إن عقل يقول لأن كرنا وحكم دراسة تاريخ الأمم والحوادث الزمنية السابقة إنه قفك تاريخ وحكاية قانون صومالي إنجليش عربي متقدون يسكوا آخر أما دقيس هدانا دو حخرين تاريخ الواحد بدن بفكر كالسحراء وواحد قرن كريسا الفرق ومبدأ الفتن فرقدو قورتي صوب بلادمين فرقدو ولا بأفكار تيد وحا يهي dhibaatooyin kay muslimka u geysteen gaaladu doorkay ku leedahay waxyaabaha qofku inuu wax ka ogaado aqliga u sixi karaysa khawaarijtu goormay soo bilaabmeen shiicadu goormay bilaabmeen qolo waliba qaybaheebay meelheebay u badan yihiin adduunyada waxa soo markaad wax ka ogaato fikrad ka haysato si yar u leexan maysid ximaayo iyo dhowrsoonaan baana laga yaabaa qofku inuu aqligiisa u helo xuruushaas waa xulul caama حروش خاص بأهل العلم والفكر والقيادة أقوياها يا علماء حلك اللي قدونا ينا وحكم إذا تنقيح الثقافات من الخلل أقوياها كنا وحلا قرب علماء يا متعلمين تكلبا دويد واتنوع سفر أنت تدك واحد سوق عليا إن لقد دالين لك لشان ديو والله يراو حسنا وصحي هلا قاطع وحنا هلا في تشجنادو inagoo qurana ma hay xataa gaalada laftigooda qolo waliba dhaqankooda iyo thaqaafadooda waxay isku dayaan inay ku ururaan ninkii Gandhi la oran jiray waa wuxuu horkacay xornimada Hindiya waxa uu lahaa yajibu calaya an aftaha an-nawafi نوافذ بيتي لكن عليها تهب الرياح كل الثقافات فلا أقبل هذه الثقافات وحولها داقدها يقول داقدي سواء فريا أركتيها هي أقوان تعالم كنوي سوق ليسا لكن كوانا دوري وانا نسكشان دي يابولها وانا قالا حظو ما ننسى قفكي مسلم كاها سادرادد waxa ina maray aynu arkayna adduunyada la sheegay ama idaacad ama TV ama qoraal hadiya jeer dadka ku imanaya waa in la eego waxani muxuu dib leeyahay muxuu sadeef leeyahay marka afar xaalad mid bay noqonaysaa sharkiisa iyo khayrkiisa in la qaato in labadaba laga wada tago in sharkiisa la qaato iyo in khayrkiisa la qaato saddex arimood waynu iska daynaynaa waxaan dibkiisa iyo dheeftiisa isku qaadan mayno dibkiisana qaadan mayno laakiin wixii dheef loon baynu ka qaadanaynaa taana cidda dadka u kala miiri kartay u kala hufaysa u kala haadinaysa waa aqoonyahanka waxyaabaha baabkan inaga anfici kara ama aqliga aynu ku ilaalin karna waxa kamid al-inaayatu bi'ilmi mustalah al-hadith ilmiga loo yaqaano usul al-hadith ama hadithka rasuulka sallallahu alayhi wasallam la xiriira diraayatan wa riwaaya in isagana wax laga barto oo daayarta la baray iyo aqoonyahanka macnaha waa hadithkii nabiga shaandada lagu shaandeeyo way ee laga shaandeeyo wixii aanu nabigu oranin si looga saaro فإن له دورا في جعل العقل المسلم ينتقل من الخرافات والأوهام إلى العلم والحجة والبرهان قفك وحو بريا سيدا ورك سوغان لوقاتو يعد اللوقاتين كأهي يعد كلا وحاسال ليري والله لها كما حساب تما علم قاس وحوية وحاسي رون ميه عد سوري سينا عد سوغان متاي وركاني حقا إذا كسوغايا أما رون لاه marka cilmiga in wax laga bartaana dadka aqliga u dhisa aqoonyahanka siiba dadka caamadi waa laga yaabaa cilmiga in aanay baran karin oo dawaa suushi xadiidkee doorkan aynu ka hadlaynaa waa doorkii aqoonyahan siyaaba aqliga loo ilaalinayo waxa kamid ah macrifatu maqasid ash-shariica wa siyaasiyiintii iyo odayaashii iyo culimadii iyo waa doorka yeelanayeen maqasid ash-shariica shariicadeen ujeedada ay u timi ilaahay u keenay subhanahu wa ta'ala inaynu baranno شريعة موحي لها وكان ضدك إن لقوا عسلايو أو لقوا ربا أو لقوا كديدو مسين لقوا دنايو دورك ونكسنا يقاطع وتدنبوي شريعة قبل كذا بوح الله كان لجلب المصالح ولدرء المفاسد ضدك وحيد بين لقرها يابو الدنيا آخرة با وحيد يفنا إنه هلال مركا الرمه هو دور دن لوضع سا يكون صلاين يان سلا درادد
wax badan oo shareecada laga sheego qofku marka uu aqoon u leeyahay sirta shareecada waxbuu ka jawaabi karayaa waxbuuna caqligiisa ku ilaalin karayaa sixi karayaa waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu ku dadaalayno takfiif albarnaamij altawjiihiyati fi wasaa'il اliclaam had iyo jeer meelahan wax laga baahiyo cid waliba waxbay ka sii daynaysaa waxaynu ka sii daynaynaa inuu noqdo shayga ummadda lagu jahaynayo ee kalsoonida lagu abuurayo dadka muslimiinta ah quluubtooda ee lagu barayo siday ugu faani lahaayeen diintoodan islaamka ee aanay uga faani lahaayeen iyo sida ay isaga difaaci lahaayeen waxa la yidhaahdo shubuhaadka nashuushada iyo waswaaska lagu soo daynayo qofku waxa uu kaga jawaabi lahaa waxa laga yaabo 20 mas'ale inaanu dhaafsanayn bay ka baac mushtareeyaan oo dadka muslimiinta ay isku dayaan inay ku waswaasiyaan ay ku duufsadaan gaaladu iyo firqadaha aan baday marka qofku kolka uu inta duruus ka haysto ee jawaabaheeda uu hayo sahlanaanaysa laba hablood oo jaamacadooda baranayo midna masiixiyad tahay midna muslimo tahay ayaa jaamacadaha westernka ama galbeedka ahayd reer gaalada mid kamid ah markaa waxay inantii muslimadda ahayd ku tiri maxaa dadka ka duway ee aad u dabooshay jirkaaga lawa kanoo jirkaaga u daboolay anagu quruxdeedii waa soo bandhignay si aanu ragga u soo jiidan karno markaa waxay tiri nus saaciyo halkan u yaalo ay sugayaan ayaa waxay tiri nus saacaha halkan soo dhigo raashinka aynu cunayna sharaab iyo cunno iyo cabitaanba daboolka inooga qaadbayt markaa goordhow kolka aynu ku soo noqonayno cuni doonaaye imika weelkan oo dhan raashinka iyo sharaabku inoogu jiro daboolka ka wada qaad markaa waxay tiri dee kol haddaynaan imika cunayn ka qaadi mayne goordhow marka aynu soo noqonaynu ka soo baxno casharada ayaynu ka qaadi doonaa haddaba maxaad ugu diiday bay tiri markaa dee waxaan ugu diidayaa bay tiri dabaysh iyo bakteeriyada galaya haddaba waa intaasuna jirkeennana dabaysh iyo bakteeriyada aynu ka daboolnay oo markaa ragga iyo ajaanibta bani aadamkeenu xalaasha u ahayn sida bakteeriyada iyo dabayshaasi ku yahay jirkeenna marka sida raashinkaa loo daboolay ee ugu baahan yahay baahida ugu baahan yahay daboolka ayuu jirkeennuna ugu baahan yahay almuhim waxaynu uga jeednaa qofkii inuu musallax yahay mid ku hubaysan jawaabihii shubuhaadka uu ku suulin lahaa oo la baro da'yarta waxaa ka mid ah waxyaabaha aynu caqliga ku ilaalin karno waa doorkii aqoonyahanka inshaau maraakis alabxaath almuciinati biizaaxati alinxiraafaat alfikriya oo waxay iska kaashanayaan dowladda mutacalimiinta culimada maalqabeenka in la sameeyo xarumo cilmi baadhida oo waxyaabaha dadka lagu ambiyo lagu soo bandhigayo wax lagaga qorayo da'yarta lagu baraarujinayo dadweynahaba waxa caynkaasi sidaas uu yahay halkaas uu ka yimi sidaas weeye jawaabtiisu islaamku waxaas uu ka qabaa waa ilaahay baa wuxuu wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran quraanka waxaad kula dagaalantaa gaalada iyo shaydaanka iyo ehelkiisa dagaal weyn baa ilaahay waxa lagu dagaalamayaa waa quraankii waa bil hujjati wal bayaan was sinaan wal lisaan marka taasina waa arrin aad iyo aad muhiim ah oo madaha kale waxay leeyihiin meelaha cilmi baadhida way leeyihiin mushkiladaha ummadda si looga hortagi karo marka dadkeena muslimiinta waxyaabaha aynu fudaysanaaday ka mid tahay ma aynaanu arkaynba wax mudan oo miisaan leh waxyaabaha caqliga lagu ilaalin karo waxaa ka mid ah qofka inuu ku baraarugsan yahay muslimka ahi inaanu fitnada u banbixin oo dadkaa wax xambinaya ama wax waswaasiya kutubahooda muxaadaraadkooda lagjaradooda inaanu dhegaysanin maadaama aanu xasaano iyo difaac u lahayn haddii uu taa sameeyo isaga oo aan iska xejin karayn caqligiisa iyo caqiidadiisa difaac aanu lahayn haddii uu u banbaxo isagaa naftiisa fitneeyey falamaa zaaquu azaaqa allahu quluubahum markay leexdeen baan sii leexiyey baa ilaahay wuri walaakinakum fatantum anfusakum munaafiqiinta alla wuxuu ku eedeeyey idinkaa naftiina fitneeyey marka maaha qofku inuu naftiisa fitneeyo ee ciddii aanu babac dhigi karaynin inuu cashar ka qaato iyo inuu la doodo iyo inuu mushkiladooda dhex kala toona maaha waa inuu ahlulcilmiga ku xawilo waxaa ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan ee caqliga aynu ku ilaalin karno altarbiyatu liljiil innaashi bilcaqiidati asaxiixa dadka soo koraya ilan adduunyadii waa la isbedelayaa qarni buu bedelayaa in la rabeeyo oo lagu dadaalo sidii loo dhisi lahaa tarbiyadooda iyo caqligooda
iyo cilmigooda iyo caqiidada saxda ah ee nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam asxaabtiisa ku rabeeyey arrintaasina aad bay muhiim u tahay waana doorka ay qaadanayaan waalidka mucallimiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ah ee waxbarashada ummadda ugu howlan wax loo ilaaliyo dadka diintooda kow ka ah hadduu qofku diin ahaan leexdo dee kuma tirsanaa dadka islaamka uma tirsanaa xadiidkii saxiixa ahaa bukhaari iyo muslim ku sugnaa macqil ibnu yasaar uu nebiga kasoo warinay calayhi salaatu wasalaam rasuulku waxa uhi ma jiro qof ilaahay uu raciyadu diray oo maala ummad madaxu ah ama waalida ama ehel mas-uulka ah oo qish ku sameeyo kaalintiisii aan qaadanin oo tarbiyadii looga baahnaa aan dadkan siinin ilaa jannada ilaahay uu ka xaaraantinimeeyaa ama hadday iyagu jannada galaan isagu lama galo ayuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam marka haddaa yartan aynu leenahay soo barta wax oo ku soo dadaala halkee ingiriisi wanaagsan halkee tacliinta maadiga aada looga helayaa nasiib darra ka soo baxaysa dadkeenna dabadda ku nool jaaliyadda soomaalida ee dabadda jira marka la eego da-yartii halkaa ku dhalatay ama ku barbaartay laba qolo ayay u badan yihiin qolada saddexaad way yaryiina udhexaysaa qolo waxa weeye qolo aan waxbarashadii la qabsanin oo ka dhacay kuwaasi waxay u bateen waxaan la yidhaha gaangiska ama dadkan daroogada iibiya ee iyagu isdila ee laga qaylinaya xabsiyada ka buuxa ayaa u bateen qolada nukhbada ahayd ee aqoontoodu fiicnayd ee maskaxdoodu wanaagsanayd ee tacliinta ku fiicnaana ummaddii wax u dhigaysee martida ay u ahaayeen ama ay ka agdhowaayeen waxay ku dadaaleen inay kasbadaan oo ilaa master hadduu gaadho ama PhD ama shaqo wanaagsanba helo ma aha qof ciyaar halkaa ku gaadhaya laakiin cid baa ku jahaysan oo daba socota oo ku shubanaysa softwarekeedii iyo nidaamkii ay iyagu lahaayeen bay ku shubanayaan marka waxaa laga dhigayaa qofkaa isaga ah wixii uu iyaga ka macaashay wax ka badan inay iyagu ka macaashaan oo uu noqdo qof ay iyagu leeyihiin labadaa arrimood ama labadaasay u bateen da-yartii qolada saddexaad way kooban tahay sidaa daraaddeed wixii aad ka hesho ninkaa il dheer oo halowgiisa la diyaaro wixii aad ka hesho wax ka weyn buu doonaya inuu kaa helo